ahaanti asxaabey qisadaani yacni waxaan ku tilmaamo amase dhinaca u qaato waan garan waayey. So waxaan rabaa maanta inaan u fikirno sida dadka dembi baarayaasha, tamaam? Aniguna wixii fikirkayga waa soo bandhiga, idinkana fikirkiina qaybta commentiga igula wadaaga, sababtoo ah qisadan camal waxay u baahan tahay inuu qofku ka shaqaysiiyo maskaxda. Yacni caruurtan oo markii dadka meydadka guba la weydiiyo lagu yiri yacni guri gubtay oo muddadaas camal eh lafihii dadkii ku gubtay ama ilmaha ahaada ama habase weynaaday miyaa la heli karaa, waxay yidhaahdeen si walba oo meydka loo gubo, laakiin daa'iman wa abadan waxaa heraayo lafo inay meesha ku hiran waayo. Balaan aragna qisadan intaan qiso soo bandhigaya, qisadaana iigu la yaabka badneed been maydin sheegaay. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod unaagsulaaladayda, waana walaashiin hodane. Jaalkaad iga daawanaysad waa jaalkeeni aad iga barateen hodan online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furta, videogana like fur badan iska saar, free waano saar like siini, share garee family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan hodan family. Wixii ra'yigaagana qaybta commentarka iigu reeb haddaad su'aal qabtid. Iyo qisadaana waxaan rabaa inaan u fikirno masaba u dhaqano sidii dadka dembi baarayaasha camal, because qisadan camal waxay u baahan tahay tafkiir, inuu qofku fikiro. Ma fahmaysiin? Yacni waa qiso aad iila la yaab badnaatay. Waxaa ka dambeeyey aan aragno hanoo bilaabtay, aan idinku daahin. Maanta waxaan joognaa Amerika. Qisadan waxay dhacday 1945. Qisadan saan u sii intaan sii gudagelin, qisadani hooyo iyo aabo la kala yidhaahdo George iyo Jenny waxaa waaye dad asal ahaantooda kasoo tahriibay dalkaas Talyaaniga, oo markaas gumaystihii amase madaxweynihii yacni siyaasadanka yacni aan siyaasad ahaan sida qisada loo soo bandhiga u hadlooya waxaani ogahay malahan. Sidii waqti xaadirkaas madaxweynihii dalkaas heystay siyaasadiisa ayay kasoo horjeesteen, taas marka waxay keentay inay nafsadooda kala soo baxsadaan Talyaaniga oo ay muhaajiriin ku noqdaan dalkaas USA. Kadib waxay isguursadeen 1923 ayay isguursadeen. Waxay soo degeen gobolka la yiraahdo Virginia, magaalo la yiraahdo Fayetteville, West Virginia. Virginia waxay iga daawatay gabara inta ka jeclahay oo hodan family ka mid ah oo aad aa u jeclahay milyon abay waa ku salaamay, ayada Virginia degan. So laakiin qisaa waxay ka dhacday West Virginia Fayetteville, magaca I hope inaan sax u dhahay. Familygan magacooga waxaa la yidhahdaa Family Sorter. Familyga magacooga yacni family walba name leen, familyga Sorter ayaa la yidhahdaa. Familyga Sorter hooyada iyo aabaha marka laga reebo waxay dhaleen 9 caruur. 9 caruur waxay kala yihiin Sylvia oo 2 jir ah, George Jr. oo 16 jir ah, Marian oo 17 jir ah, John 23 jir ah, iyo Betty 5 jir, Jenny 8 jir, Louis 9 jir, Martha 12 jir, Marius 14 jir. Habeenkii Christmaska 1945 December 17-kii Christmaska habeennimadii ayaa familygani de sida family walba oo normal ah ayaa iska baashaalayeen hadiyadahooga, waxyaabahooga kala qaaqaateen way baashaalayeen, kadib waa ay seexdeen. Habeenkii marka Christmaska ka hor hal beriko yacni maanta Christmaski eh shalay camal ayaa gadaal u laabaneena. Gadaal marka odaygan George la leeyahay waxa uu ahay oday codkar, aan dhihi karnay af Soomaaliyaan haddaa u fasiro codkar ayuu ahay, oo wuxuu ka mid ahay yacni oday dadka loogu necab yahay jaaliyadda Talyaaniga ee markaas deganeed West Virginia, sababtoo ah mar walba si wuxuu yacni si direct ayuu waxa uu ataagi jiray madaxweynaha markaas Talyaaniga heysta iyo siyaasadiisa ayuu si direct eh u ataagi jiray, oo yacni zamankan ra'yigaaga hadaa dhahdid waxaa waaye dembi aa gasha camal ay ka dhigan tahay. So ninkan marka wuxuu sheegi jiray sida ay maankiisu siiyey, teeda kale waa lakala ra'yi duwan yahay dowlad walba oo jirto, mucaaradi maxaafaday laha. So ninkan mucaaradka ayuu ka mid ahay. So waa loo necbaay marka Talyaaniga jaaliyadda markaas West Virginia kula nooleed oo yacni oo asagaba ka tirsan yahay way necbaayeen. Yani Talyaaniga areadaas degan dhan aaday ninkaas u necbaayn, ma aysan soo dhaweysan jirin.
اوكي شلي عمل عاويق هي دعيسة دعضة داني او هبينك كريسمس لكن شلي عنجوغنا ولي شلي طولة ايا مركنين مقعي سلي را سيلي سيلي قاس ايا انتو يماذا وحوكو يري جورج محاي سالانت مركا لسكا قادي كدب اريد دهور تيدا لوكو كلمي مركا سوحوكو يري وحانك السعودة شركة دا او لايف انشورانس سيو عرقتا اديق ايا فاميلي قاقو هدي اد اسقرطان لايف انشورانس مركا سوكو يري مايا مربي لايف انشورانس كان مركا سنكو كغليو كيري مايا وهناك الله عرقتا قفك مركو حكوو قلقان كسكو ورده نغتب lugu gudhu fe marbnaan ku niriye ninkii markaa siiligan wuu ba xanaaqay naftu shale ma ahan darad ayayba ka dhacday markaas wuxuu yiri gurigan muujeeda buu saayna saana hadaw hal gurigan muujeeda aku faaneysid waxa arki doonta asaga oo inta gubtay soo dhacaayaan looxiyadiisu caruurtan aku faaneysidne waxa balan igu ah buu yiri in aad nolosha ku weydid goor ma ninka saas lahaya washale ninkan marka George hadalkiisa maba uusan si daba raacin ninkan marka talyaani waay asagana jaaliyadu kala tirsan yahay life insurance kam haway dadka qaar fahmeen wadankan life insurance ku haway anag badana Soomaaliyeed gashay way yar yiin dhif yaan naadir waay life insurance ka bil walba lacag ayaad bixineysa qofka marka oo dhinto family-giisana lacag ayaa la siiyaa haduu qofku deymo iyo waxyaabahaas lagu lahaa yani dawladda deymo la gala ama gaari waa laga bixinaa family-gana lacag ayaa la siin laakiin qofka inta uu nool yahay ayuu bil walba lacag dhiiba aan ka badnayn $10 ilaa $20 ayaa bil walba dhiibay maalinka dhimatid deymo haddaa leh lagugu lahaana waa laga dhiibaya family-gagana lacag ayaa la siinaa laakiin badanaa Soomaalidu ma gasho almuhim habeenkii aan u soo laabano family-gii markay baashaaleen hadihii kala qaateen waa la wada seexday laakiin inta la seexanin ka hor Jenny oo hooyada family-gaas oo caruurahaas dhashay ayaa qayb guriga kor iyo hoos ayuu ahay halaha hoose dhan guriga habeenkaas nalka ayadu oonan daminin ayay seexatay markaa seexday bay tiri ayaa waxaan ku soo kacay telefoon guriga soo wactamaayo yaani telefoonada dhulka hadda telefoonada ma jeelkin telefoonada dhulka ardiga markaan soo kaceen qabtay waxay ahayd battery naag joogta sidii meel qof night club jooga oo kale oo baashaalaya ayay ahayd laakiin markaan hadalkeeda fahmi way telefoonkii waa iska dhigay hurdadeedii ayaan ku laabtay battery abena hurdadeeda ku laabtay iyo intaan dabka ku soo kacay hal saac kaliya ayaa u dhaxeysay dabkii baan ku soo kacnay naxdinta waa dareemi kartaa adoo jiifto oo dab ku soo kacay cir iyo dhul meel laga jiro ma ogid waan soo kacnay ayadii odaygeygii kal orod afar caruur ah ayaa banaanka loo soo saaray afarta banaanka loo soo saaray waa Sylvia George Junior Marian iyo John waa caruurta waaweynkii aan badhihi kara Sylvia lay 2 sano jirtay aw afar bay soo saareen markay banaanka soo istaageen ay arkeen afar shana gudii ku maqan odaygii wuu laabtay gurigii ayuu hadana asagoo yaani waalid uu ku laabtay xataa gacantiisa asaga xataa dhaawac ayaa gaaray ehedo waa uu qayb gubtay gacantiisa laakiin muhiimad waxa ay inuu ilmihiisa qaybti aan undergroundkii markuu ka fiiriyay uu rabay inuu kor u baxo salimku jinni amalu uu gubanayaa qofte magali karo qof bani aadan uu soo laabtay wuxuu rabay marka guriga geeska kale oo ku aadan dirishada caruurta qololkooda ayaa waxa waligoodba u aali jiray salaan salaankii markuu iyo isidid halkaas ka gal salaankii maxaa ii dhibatay salaan miyaan yab uu soo laabtay wuxuu tagay haddana gaarigiisu rabay uf gaarigiisu marka van ayuu lahaa odaygana ku shaqaysan jiray uu dhuxusha iyo waxyaabo xamuulka ku qaadi jiray wuxuu rabay inuu vankiisa soo kaxiso vanka korka ka koro uu kadib guriga amase dirishada inta jabi halkaas ka galo vankii markuu gaarigiisa u tagay wamaba shaqeynaya hadda waa gaari saacad ka hor uu soo istaajiyo shaqeynaya benzinkiisu buuxo tamam ah ma shaqeynayo uu soo orday barmiil biyo ku jiri jiray oo meesha oo li jiray wuxuu arkay barmiilkii biyo waaba la buuxiyay laakiin markii igu dambeysay barmiilkaas biyo kuma jiro iska yaalay barmiilkii inta biyo laga buuxiyo barafoobay af americana waa aragteen ee baraf xun aad oo odaygii sidaas ayuu ku raja beelay dariski waxay wacayaan booliska iyo waxay kale wacayn hadana dabdamiska dabdamiska iyo guriga family-ga Sorder waxay isku jiraan 2.5 miles yani can you imagine asxaabey 2.5 miles waxyar uu yani qofku 7-5 minutes ku iman kara waa la wacaa telefoonka ma qabanayaan heer dariska oday kamid ah inta gaarigiisa watay uu yiri anaaba ugu tagaayo dabdamiska meeshii joogan dabkan wuxuu bilaabay 7 o'clock morning waxaana dabdamisku yimaadeen 8 o'clock morning yani hal saac dhan ayuu dabdamisku telefoonka
وقبنينين ولا وعيا ولا وعيا ولا وعيا تلفن دمبا ما قبنوا أصحابي ما دريمي كرت يعني 2.5 مايل صعدا كنت يكرنا أوكي أنا نو هذا دب دم سك إمادين دب كيا للدمية وحي وصباح وحي رادين عروره وقبتين بس واي وادي دينتن إسلام مالك السام ده وحال صوصاري شهادة وفاتك أو إني عرورها ندينتن عدينيسو بس فاملي جو إسك قنعين وحي سمينا وادي تقدر ما كورتي كرتوا مية فاملي جو إسك قنعين جوري جو وحي كده جن جردين قبوري وقسمين لكن مالي مال ما هكمل ده فاملي قصد ما دم ولي حد يبغى نوبل عبتي فاملي وادي دجينو يا مربين وكريب كيدن كدير هذا هو يدي مركا أيا وحي استري يعني هاو شن عرور شن عرور وحالك لينا ذا بيتي شنجر جيني سديجر ليو السجالجر مارس تمني لبجر ماريوس أفريتونجر وشن عرور لو يسي هاي وهاي استري هاو لو يسي هاي حلف حتى أو المهيج وحي سمسي هو يدان انت ساقع ده حيوان ذا لفه ذا ساقع ده أي جو جرت مدة هالساعة لف لميسا malahan waxay u tagtay hindida ayaa badanaa gubta meedadka nin hindi ah oo eriyadooda degan ay u tagtay ku tiri meedadka adiga ayaa gubtiday macquul miya shan caruur ah inay hal saac gudahooda lafahoodu ay inta gubtaan dambas naqdan markaas uu ku yiri mustaxiil aniga buu yiri meedadka aniga waa guba oo meesha meedka lagu gubaya ka shaqeeya mid walba la ii keeno waxaan gubnaa 2 saacadood ayuu ku jiraa meesha dabka degreegiisuna 200 degree ayuu xaraarada kuleelka kuleelow aan gaarsiina 2 saacadan ayadoo uu ku jiro meedka gudaha ayaa steel madax lafaha gacmaha iyo ajarada camal la soo soo baxaan on asna wiil ama sab aan raacina wabiyaasha marka macquul ma ahan hooyadii marka waxa uu imaaday rajac cusub waxay ku laabatay police stationki waxay ku tiri ma ku qanacsani faylka hala ii furo ninka marka faylkan gacanta ku hayay ee go'aamiyay inuu yahay shil oo waliba fiishadaha guriga baaladan oo bareesaan dhana bareesooyinka guriga gubtay bay faylka loogu qoray faylka ninka hayay oo xiray oo yir bareesadaha guriga ayaa dabkaas sababtay waayo ma garanaysan waa ninkii siili ee odaygan George caruurtaan dhalay kula dagaalayay life insurance ka isqor markuu ka diiday inuu yiri gurigaaga asoo gubanaayo ayaad arki doonta caruurta aad ku faanaysina waa yani mid muku soo heli doonto ninkii waay ma dareemi karta asxaabe ninkaasina waa talyaani oo ka mid ahay jaaliyadda talyaaniga markaas jirtay markuu u tagay odagii waa gartay adi ma faylkayga haya ha wuxuu ku yiri okay no problem if for faylkan mar labaad muku qanacsan caruurteeda at least lafahooda inaan helo waay wuu ka diiday waa baxeen George iyo Jenny oo labadii isqabtay FBI day u tageen waxay ku yiraahdeen san iyo san caawimaad u baahan in faylkeenina loo furo caruurteen iyo arabna okay FBI okay dhahan waxa loo tagay dabdamiski iyo poliski waxay diideen dabdamiska polisku inay life and file kan mar labaad furo waxay ku dhahay caruurta waa dhinteen meeshaas ayay ku dhinteen noo kala wadiyo family-gi okay caruurtii markaa waxay u tageen maxalli journaliyada TV-yada ayaa lagu qoray $10,000 oo cash inay dhiibayaan qofkii caruurtooda u keenay amase meel ugu sheego yaani waxa soo baxday ishaacad farabadan oo ah waliba hotel ku yaala Kentucky ee hotel ku yaala New York in qof waliba yiraahdo caruurtan waa arkay waxa ugu muhiimsan oo inaan yaani pointiga inaan istaagno ee taa ayaa waxa tahay in naag dariskooda ahayd oo yacni u jirto guryahooda yacni adu 1 mile camal u jirto oo garanayso familygan iyo caruurtan in ay tiri war gurigan gubanaayo ma xumo laakiin gurigu markuu gubanaayo oo aan anagu wacaynay poliska iyo dabdamiska caruurtan gaari ayaa lagu watay oo poliska xataa waan u sheegay ahayd gaarigii lagu watayna gaari waxa ay taarkadiisu laga leeyahay California yacni dareemi kartaa asxaabey poliska waa u sheegay tiri in caruurtan gaari lagu watay madow oo waliba daaqada yani daaqada normal ahayd waa laakiin maalin cadna waa subax waa shanta caruurba gaarigaas ayaa lagu waday kaartadii xataa raqamka lagu dhajiyo gawaarida oo California ayay soo bandhigtay tiri kan ayuu ahay oo yani way xiftisay way xiftisay okay taasna meel iigu qora waxaa kaloo jirtay in family and restaurant aan ku aragnay leeyahay hotel aan ku aragnay dadkan marka dhahayaan waan aragnay waxay ku sheegayaan dadka waday yani
حديث وحاج رسول كان وربك صلى رسول عليه عبد الصلاه والسلام صدح قفوا اسوبين وحي كو شيغان وحبا كجر اما سرومايسو يعني الا افر قف ان يراهدان عرور شنتان عرور جورنالادو كو قورا ان انت بوليس كو سو ورغلي دادان وا ارغني لبا ناغ يا لبا نين او ايتاليانين اي ايا ودين كسو تك فاميليغي ماركاي خيت اي واين اسكا دافين مالي مالما كميد اي وليو ماركاي تاريخ دو اهيب كون سغال بقول سيد كون سغال بقول لحدن يكودي ماركاي اهيد كو دوال ادي لبا تاميه سنه اي كو دوداي ايا جيني او هويدي عرورتان وي لويسين دشا ايا وخا او سو دحداي بوس بوس تي غوري غو سو دحداي وخا كور غو قرنيد جيني ايا اسكاله markay furtay waxay aragtay wiil yar oo shabaab ah oo 28 sano jir ah oo zaaid ugu eeg labada sawir waad aragtay wasku kii soo barbar dhiga sawirka ninka weyn waa wiilkii la soo diray sawirkiis oo hooyadan loo soo diray kan kalena waa wiilashii caruurtii la waayay habeenkaas mid ka mid ah weeyaan Louis weeyaan wiilkayr oo sawirkiisa aa u jeedin oo 9 jirka ahaa markii la weynay waxa gadaal kaga qoran marka waa uxii waxaan uxiisay walaa ladeeda hooyadii markaa rajaa soo gashay oo caruurteedii maybe inay nooliin at least halle aan helo shan ma ka sabri kari waxay u tagtay booliski waa soo buriyeen waxay qabsatay lawyer waxana laga soo diray sawirkan wilaayada Kentucky ayaa laga soo diray lawyerkii qabsadeen Kentucky ayuu tagay abeena oo tagu yiri waa tagay waa naba tagay Britol ayaan howlihii galaaya halkii ayaa ninkii ugu dambeeyay lawyerka cag iyo jaan ilaa yoomna haba dhimasho iyo nolol minna ma lagu hayo yani dareem kartan sidii family-gi kolbi ishaacad waa aragnay intaa ka aragnay wuxuu dhintay George oo xaruurta aabooda 1969kii hooyadii waxay dhimatay 1989kii ayuu dhintay laakiin dadkii qof walba faylkan maqlo waxay soo bandhigayaan masaba ay leeyihiin in ay AR goosasho dowladeed ay ahayd oo booliska iyo dabdamiskuba ay kala qayb qaateen sheekadan maadaama ninkani uu si cad oo bareed ah u ataagi jiray ugana soo horjeesan jiray siyaasadda madaxweynihii markaas haysta magaciisa xataa maba aqaanin soo adiga daawaday maxaad ku tilmaami lahayd qisadan oo kale macquul miya anu waxaan yani ra'yigeyga xoraa ah ra'yigeyga waxa way caruurtan ma aysan dhimanin ma dhihi kari yani qofkaas ama si waxa saasaan yeelay laakiin caruurtani waa caruur la afduubtay sida aan filayna ay noolaayeen ilaa iyo maybe ilaa hadda inay nool yihiin dhici karto laakiin caruurtaasi caruur dhimatay ma ahane waa caruur la afduubtay dabkan waxa loo daarayne maybe in si dadka loo marin hababin waa ra'yigeyga mutawaadic ah adiga ra'yigaaga qaybta commentiga igu la soo wada waxa rabaa dambi baara ama ina qisadan u kala dhigtaan ra'yigina waa soo iga joojiya waxyaabaan maalay yacniga igu qoraysan commentiga ku soo qor ra'yigina like hada saari saar subscribe hada saari saar sin share garay bal asxaabtaadi familygaaga la wada qisadan ra'yigowse uga dhiibtaan anigu walaashin hodan intaan ka kulmino xidinkaga tagaya fi amaanillaah.